بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيرتنا داونا إساي ميل كاستو أدوني دا كجوكتان كسو لوادا ورك دوني دا SBC أو إذن كايبانا يا حرمتان كلنا هاي قروي قد بدأو قدو الكرون ورار كانو إذن هايننا وحاي كليهين مدحنا جمهورية فدرال سوماليا محمد عبد الله فرماتشو بوغشو وقود تيقي قار كان بدادات كي كردا وعماي قرحي كردا عاي مقالة مقدشو kalumaysatada magaalada Boosaaso cabasho ka muujiyay go'aanka xukuumadda Puntland uga rarayso suuqii iyo marsada kalumaysiga ee magaalada Boosaaso. Hay'adaha amniga gobolka Banaadir oo soo bandhigay saddex dhalinyaro ah oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxaad kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan hawlgallo dhinaca amniga oo ka soconaya magaalada Gaalkacyo oo lagu soo qabqabtay dhalinyaro lagu soo eedeeyay falal kala duwan. Qodobadaasi iyo kuwa kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC hase ahaatee marka hore qadaro adeega bulshada. aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa booqday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhawaan ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka wariyahaana safiye ismaan cabdullaahi ayaa warkaasi muqdisho ka soo dirtay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa booqday isbitaalka madina si uu u kurgalo xaaladda caafimaad ee dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay wadada makaal mukarram ee magaalada muqdisho madaxweyne farmaajo ayaa markii uu gaaray isbitaalka waxa uu warbixin faahfaahsan ka dhigaystay agaasimaha isbitaalka doctor maxamed yuusuf oo ugu waramay xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadkii qaraxa ku waxyeeloobay madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa isbitaalka waxa uu midmid u dul istaagay bukaanada iyo dhaawacyada lagu daweynayo isbitaal madiina isagoo arkay xaaladooda caafimaad madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ugu mahadceliyey dhaqaatiirtii uu kula kulmay isbitaalka madiina shaqada wanaagsan ee ay bulshada soomaaliyeed u hayaan isaguna kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan daryeelka caafimaad ee ay u fidinayaan bukaanada qaba dhaawacyada kala duwan safiye cismaan cabdullaahi wararka warbaahinta s b c magaalada muqdisho howlgallo amniga quseeya oo ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Midug ayaa ciidamadu ku soo qabqabteen dhalinyaro ku eedaysan falal kala duwan faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray wariyahana Cabdulqaadir Yaasiin Washington ciidamada booliska gobolka Midug iyo ciidamo dheeraad oo dhowaan magaalada Gaalkacyo soo gaaray ayaa gudaha magaalada ka waday howlgallo culus kaasi oo lagu xaqiijinayo amaanka magaalada Gaalkacyo iyadoona lagu soo qabtay dhalinyaro fara badan saraakiisha amniga ee howlgalladaasi Gaalkacyo oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in intii howlgalku socday ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro gaaraysa ilaa 60 kuwaasi oo kooxo isu abaabulay iyo baabuurta loo yaqaano mootobajaajto oo iyagana diiwaangelin loo sameeyey ugu horreyntii waxaa howlgalka ka warbixiyey ataliye ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland ahna taliyaha xasilinta gobolka Midug Cismaan Xasan Cawke howlgallada ugu dambeeyaha qabanay saddexdii casho aan shaqaynaynay iyo saddex maalmood ayaa hadda shaqaynaynay waxaanu qabanay maxaabiis dad ka kooban ilaa 60 ilaa 70 78 qof meelahaas waanu qabanay oo qayb kiisaskooda waxa weeye ay yihiin dadka ku dagaalama toorreyda iyo isdagaalada safeynka ah oo gruubiska ah kuwa sida ciyaal faluuja syl rooga wax la yiraahdo iyo gruubyo noocaasa oo kale ee boko xaraam baasha qolada la yiraahdo new star waxyaala noocaasa cadalay gruubyo la baxay oo dhalinyaradii iskuulaadka dhiganaysay iyo kuwii iskuulaadka ka tegayba waxay la baxeen gruubyada noocaasa gruub gruub bay isku laayaan gruub gruub bay isaga hor yimaadaan iskoolada la aadaa qaybna iskoola ma dhigato waxyaalahaasaanu ka howlgalay in badan waa soo qabanay in badanna waa noo dhiman tahay waxaa kaloo hadda halkan ku xariirsan aad u jeedaan in bajaajkiyadii gobolka Midug ka shaqaynayay oo dhan wixii dhinacaan ka shaqaynayay waa soo xareynay nidaam intoodii baana hadda la wadaa maayarkii waa kan dowladda hoose wasaaradda howlaha guud
iyo booliska oo traffic ah intaas ayaa iska kaashanaysa ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamad oo ka hadlay howlgalka ayaa ka codsaday dadweynaha reer Gaalkacyo inay la shaqeeyaan ciidamada reer Gaalkacyo waxaan leeyahay magaaladan waa la xasilinayaa gacan adag baa lagu qabanayaa dowladnimadu waxa weeye waa in gacan adagna wax lagu qabto gacan dabacsanna wax lagu qabto waxaan rabnaa shacabku inay nala shaqeeyaan waxaan rabnaa shacabku inay nala shaqeeyaan oo qof walba meesha uu arko wuxuu nabadgelyo xumad dareema uu yiraahdo war halkaas xaaladaas iyo dhaqdhaqaaqaasaan ka dareemo bajaajta arrinteeda maalintii saddexaad baa hadda shaqadu socotaa labadii maalmood oo hore xarayn bay ahayd waa la soo xareeyey dadku iyagaa soo xarooday amarkii la siiyey waa qaateen maantayna shaqadii baa bilaabatay waxaanu rabnaa nidaam fadhiya oo aan dib dambe bajaaj loo raadin oo gaariga magaalada maraya lama yaqaanaan la odhan oo mid walba dariiqa uu ka shaqeeyey xaafaddu ka shaqeeyey la yaqaan in la sameeyo iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dul qaataan inta shaqadaa loo dhammaynayo culays kasta ha qabeen wax walba amnigaa ka muhiimsan amnigaynu ka shaqaynaynaa waa ka wada shaqaynaynaa bajaajley waxaan leenahay dul qaata inta broseska qoraxda waa idinla qabnaa daalka waa idinla qabnaa laakiin danteennaynu ka wada shaqaynaynaa idinku haddaad meesha ka baxdaan waxaa ku xigi doona basaska waxaa ku xigi doona brobokis waxaa ku xigi doona gaadiidka bieleyda ah oo dhan noohooyinka howlgalladani ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Gaalkacyo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal lid ku ah amniga kuwaasi oo isugu jira dilaal iyo kufsi Cabdiqaadir Washington wararka warbaahinta S B C Gaalkacyo qaar ka mid a kalluumaysatada magaalada Boosaasona waxay cabasho ka muujiyeen go'aanka xukuumadda Puntland ay kaga rarayso suuqii iyo marsada kalluumaysiga ee magaaladaasi Boosaaso faafaynta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf kadib markii shalay wasaaradaha kalluumaysiga iyo dekadaha gaadiidka badda Puntland ay soo saareen awaamir la xiriira in kalluumaysatada ay ka guuraan xarunta kalluunka Nagfish ee magaalada Boosaaso qaar ka mid a kalluumaysatada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ay baaq u dirayaan baaqaasoo ku saabsan inay ka laabtaan go'aanka in kalluumaysatada ay ka guuraan suuqa Nagfish kalluumaysatadan ayaa sheegay in muddo 30 sano ay ku ganacsanayeen goobtani waxa ay sheegeen inaysan wax dhibaato ah ka jirin xarunta Nagfish ee magaalada Boosaaso qaar ka mid a kalluumaysatadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn goobta ay iminka maamulka Puntland ay sheegeen in la geyn doono kalluumaysatadaasi iyagoo sheegay inay kaga dayacmi doonaan gaadiidkooda badda iyo weliba in ay kala fog yihiin goobta kalluunka iyo weliba goobaha ay ku soo xirtaan saxiimadaha qaar ka mid a kalluumaysatada oo la hadlay warbaahinta waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxaan ka cabanaynaa waxaanu nahay hooyooyin qaxootiyaal soo maray habaar waalid ka yimid dhibaato soo martay aad u soo dhibaatooday waxaa weeye waxaanu ku nabadgalay halkaas digsi madaxaanu ka qaadanaa halkaasaanu ku noollahay waxaanu codsanaynaa inuu madaxweynuhu gadaal nooyo inuu golaha shacabkuna eego in nala arko in si fiican oo maxaan kura macquula nala arko macalin walba nin wasiira oo qabyaalada istaahi inta noo yimaado inuu yidhaaha guura oo ka taga meesha tan oo ku noolaan maysaan maahan madaxweyne maahan madaxweyne madaxweyne annagu waxaanu ku noollahay meeshii Nagfish dowladdii dhexe nooga tagtay masaakiin baan nahay digsi madaxaan ka qaadanaa halka caruurtayda rootiga ugu kudkudanaa meel nin ganacsada ahi dhistay ma tegi karno kuma noolaan karno gaadiidku kuma xaroon karo annagu waxaanu dad isku xiran oo far iyo faraantiya oo aan kala bixi karin dekad ha naloo dhiso ama gaadiidka meesha noogu xaraysan ha nalaga gato oo ha nala tuuro annagoo dhan meeshaanu rabnaan aadna macariyo tabcanno ama aanu beera falanno meeshaan rabna aadne kalluumaysada iyo bad maka iyo makala fogaan karaan iyo bad qaybta mutagi kara ninka kalluumaysataa xaggee laashka lagu xiraaya xaggee lagu badbaadinayaa laashka waxaa la rabaa hantida dowlad dabeylaha dhaca ninkan bada qol maaks diima loo soo magacaabo meel loo soo magacaabo oo la ninkasta kugu galgashaday waa meesheeda laakiin waxaan leenahay dabeylaha jira waxaa jira dufanaa jira waxaa la rabaa meel dugsiya oo hantidii ku nabad gasho masaakiin baa iska leh dad xoogistaa iska leh agoon baa iska leh kuwa waxaa jira agoon keliya oo dadkoodu halka saxiimad keliya fiirsanaya haddii maanta laga joojiyo laba bari ay joogta oo maalle ka baaqato waxaas shaqo male waa gaajoonayaan badda waxaa la aadaa marka la aado haddii maanta wax soo waayaan beri deyn bay qaadanayaan deyntaas waa lagu yeelnaa ilaah baa goori ka baxaysa
إلهي بقى قوري كبحيسه مركب واحد لنا ما لا ولا قارب ما ماتوا إلا قارب دي لقى بحوي مركب واحد لنا ما دحوينا عاد سوى حنا عاد صنينا هذه يا قد معاي معاي تتكع قبة يا معاي دولة ده أنا دي بنوفي رسان أوس نوفي رسان ماشي ما تبى كنول قحوت تبى كنول قحوت تبى بوسع سوى كنول يا حبيب تريك فيش بكنول يا وح كسر دون وح مالي وماش بكنول يا ملايين بقى أنت أنت بهذا بوساس كنول أمهريز كنول بدأ بدأ وش قصتها إن أنا لا أكتر وجعلان لين أو نوتي وانا لا أكتر وجعلان لين أودنت أن كهذا إن بالأرض نلا في رصيد أودنت ما عقول هذيك الناس ودرتيد بانجعلان لين مدحون أنت صارت أنه كعد سنينا مساكين بانهاي مدحون وين أنت الشعب كاجي بانهاي دتك كدورتان نهاي ما قرأت دتك شل كوا عمل على متبع يو كدورنا يا نهاي أدنا أنا تورين واقو دورنا أنا تورين جاديت كهالله كرهرو annagu gaadiidka aanu leenahay hadaanu marsada kararay waa wax nala ka jajabshay iyo wax nala ka qubay meel aan ku hayn karaa ma jiddo degmada boosaaso waa marsadeedii hadaan meel loo sameeyin wax alla iyo wax ka jira ma jiraan anagu kaleenin baanahay aniga waxa la yiraahdo axmed muumin aadan gaadiidkayga halkaa uu yaal ma ka qaadaayo hadaan meel uu ku noolaado la igeyn mana ka qaadaayo waxaana iska leh dawladda hana la wareegto aniguna ma alihi cabashadan ka timi kalluumaysatada waxay ku soo aadaysaa xilli maamulka Puntland ay muddo ka yar laba maalmood ay u qabteen in kalluumaysatada ay isaga guuraan suuqa kalluunka ee Boosaaso xilli meel aan sidaasi uga fogeyna loogu dilay bishii aanu ka soo gudubnay maareeyihii dekedda Boosaaso Yuusuf Maxamuud SBC Boosaaso mas'uuliyiinta gobolka Awdal iyo kan degmada Boorame ayaa ka hadlay cabashooyin ka soo yeerayay dadka danyarta ah ee ku nool gobolkaasi faafaynta warkaasi waxay noo soo diray wariyahan Axmed Diriye Ciiltire baryahan dambe waxa magaalada Boorame ka jiray khilaaf xoogan oo soo kala dhac galay mas'uuliyiinta shirkadaha nadaafadda iyagu ku hawlan iyo dadweynaha degan xaafada Faraxyood gaar ahaan agagaarka qashin qubka kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ka tirsanayay shirkadaha nadaafadda kadib markii godka qashinku uu soo dhaafay goobtii loogu talagalay sidaasi waxa qaba Sultan Maxamed Obsiye oo ka mid ah salaadinta gobol kana mid ah dadka degan deegaankaasi isaga oo sheegay in cabashooyin tiro badan oo isbarkan ay u gudbiyeen mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulka kuwaas oo aan muddooyin badan laga jawaabin waan dhignay waraaqaha iyo cabashooyinka heer gobol iyo heer degmada xafiiska bare saabka way taalaa xafiiska degmada way taalaa wasaaradda caafimaadka way taalaa wasaaradda aan dhiginba ma jirto cabashada iyadu mid maanta uu tibiday maahay waa mid aan horeyba u dhignay hadda way sheegayaano deyn laga qaadan anagu diyaar u nahay goor walba laba godka waxa loogu talagalay laba sano loogu talagalay haddana 8-29 bay sii maraysaa waqtigan waqti loogu talagalay godkan inuu sii shaqeeyo baahayn laakiin dee waa nasiib darro dhacday halkaa ka dhacday iyo maamulka isba bedelaya bal haddaba dibaan u milicsanno cabashooyinka tirada badan leh ay haweenka xaafadahaas ay u soo jeediyeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada iyo mas'uuliyiinta shirkadaha nadaafadda ee Boorama waxa weeyi ubadkii nooma noola wax noo nooli ma jiro geebigayagii baa wada jeermise ubadkeegii baa wada jeermise ubadkii baa naga duri aan ka baxayn oon xanuun ka baxayn oo waxa weeyi bakhaarada alaabo ku dhacaan marka la keenay meelaha lagu soo rogo iyo caruurtu mid walba ila qaba ku buuxsadeen inaagnagu dadweynaha inay qashinkaasina naga raro dowladaasi ay naga qaadaan intay qalada ayada noogu yimaadeen bay kibir nagu xidxidhaan ay lacag boqol ku dhoolaana naga qaadaan oo ciyaalada ayadii naga kaxaystaan yaa ay la laayo waliba intay qaladii noogu yimaadeen baybadna laayeen waxay dowladda nagu sameeyeen waxaan ka codsanaynaa dowladdaas inay naga qaado qurukaa iyo qashinka cudur baa qabnaa ciyaalku duri shuba kama baxaanba naac walba meesha waa ku qabnaa si dowladda waxaan ka codsanaynaa inay qurukaa naga raaca waxaa soo cusid mudan in khilaafkani gabi ahaanba uu hakad geliyey shaqada shirkadaha nadaafadda ee horseed iyo badbaado mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama oo arrintani khilaafkani soo kala dhex galay ayaa tilmaamay in cabashadani laga jawaabi doono sida ugu dhaqsiyaha badal leh aad iyo aad baad umaysantihiin halkan waxaan u nimid maanta annagoo maamul gobol iyo heer degmo ku wada soconaa in aan ka jawaabno cabashadii dadku halkan ay ka soo jeediyeen goobta qashinka loo isticmaalo waan dareemaynaa qashinka horaan uga warhelnay inay meeshu buuxsantay
بلان كذي يور هادين تهدينا وكجرنا ما نلونه ولا بلا بدونا لكن أنت كه رئيسة هل كذي ولا سياسة عمالية وحي كخدنا ولا لتوسينا إلا باشر كضوت الشعب يقولنا وحفرنا عبشدينا أنك كجوابينا إنا نسوق أرتيسان أولا كين سندام كوافقصن مالو ذلك وحال إيش جوارد الشركة ده إلا الشيري تاسنا أيوة شغالها بتاسنا خالد بعد رنتي إن وحنا لا هي جن الشركة ده هدي مننا مر ور بيش كوه هي هل كاوي هيك سوكرنا يوي هيك دين ما بقى الشركة ده وي هيك دين ما يوم كده فضوا هذا سوكرنا بقى ذلك أنا هلا قف جيو سام ما تبغى ودان أولا أتبع لكم هذا غيا إن إدولي با إدولي با إنا يكوس كان عضو سالو شغينا يو وحسي سويدين مدن تاني ينتي شركتها نظافت اي خرصيد اي بدباد اي لو ريغين نظافت مقالة بورما محايس كبدلي احمد ريع التري تلفشن كي اذا عد اس بي سي مقالة بورما هو حمدي اسماعيل محمود وهي ستاويل وهلالي عذر كان نرفها اسلامر كان مدحن سنة يأي ومدى مسلمين تا كدل بطي عويمات فافاينت وركاسي وحا مغالدا بوساسو اينو غاسو ديري وريهن عبد القني احمد محمد بوس ديبات اوغيد بان هلكاسي توسيخيساي هدان ماانتا ظروف وهايو معنا هلكا اي مجيفين يوسف عبد القادر محمد وا 18 جير ان لا دريمين داديسا كديب حنون مدة دهر هيي يا ظروف نوروليد او قويسكيسا هايستا ماركا اد اندهاغا اد كو اركتو وحا او كولاي ياهي قف صغيرا دقاتير بدن او دالكا ايا لاغيي لكن والدكا يوسف عبد القادر محمد waxa loo sheegay inuu u baahan yahay caafimaad dalka dibadiisa iyaguna xilligaasi ma awoodin in caafimaad dibadda ay u qaadaan ma hadlo ma kaco waxaanu diisna ma ahan mid wanaagsan oo noloshiisa wax ka tari karta hooyo xamdi ismaaciil maxamed oo muddo dheer la dhibanayd xanuunka yuusuf abdii qadir maxamed ayaa sbc uga warantay nolosha wiilkeeda iyadoona fariin u dirtay ummada muslimiinta oo aniga magacay waxa la yiraahdaa xamdi ismaaciil maxamed نيل كايوس عبد القادر محمد بالالي ره ذا إلا مدة عيران بعمرك سيف دب بدن إلا برينا إلا بربر كسو ماري كسماي كلا سوق حي إلا كسماي إلا هلك حد عن جوج الحمد لله أنت هذا بدن كسو ذا دبات أوجد بان هلك سيت سيح سي هذا ما تدروف هو يوم أنا هلك أي مجيفين مسلمين تقول عليه وعندك عطسنا يعني يقعد عاوي عمرك هس باقي عن أجي ذني أمضى سو ماريات inay cunka ay u caawiyaan sida awgeed dibka haysto anagana uu i haystaa waa 20 sano jir asagaan qaada oon dhiga ka ilaahay baa loo dacwooda laakiin ummadda ilaahay waxaan ka codsanayaa cunuga inay u caawiyaan walaal saasaan u hadlayaa waxaan ku hadlayaa magaca muslimka magaca muslimkaan ku hadlayaa cunuga miskiinka ilaahay baa wax caawiya laakiin laygu caawiya ayaan rabaa abdulqaadir maxamed faarax oo ah aabaha dhalay yuusuf ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu u baahan yahay in ummadda islaamka ay la dareemaan xanuunka wiilkiisa isla markaasna wax lala qabto waxaan hayaa cunugaas yuusuf abdulqaadir maxamed ninkaasoo muddo ilaa 18 sano ay waxaan u sanaa meelo badan aan geeyay waxna lagaga qaban waayay taaso ay keenay dhuruf awgeed marka idinkuna waad u jeedaan waad aragtaan sida uu yahay marka sidaas daraadeed waxaanu meesha u soo bandhignay umada islaamka inay wax naga qabato waayo waa iska dhurufaysanahay waana reer dhuruf aanan nastaan ugu soo gaarnaa hadda aan dhuruftayada ka bixi karo marka umada islaamka baaq baan u direynaa inay nagu caawiyaan Cabdiqani Boos SBC Boosaaso odayaasha dhaqanka ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa qodo sharaf magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ugu sameeyay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo mudooyinkii dhawaa gobolka Banaadir Booqasho ku joogay faafinta warkaasi waxay noo soo diray wariyaheena Sharmaarka Xuseen Maxamed soo dhawintan madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ay u sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa inta uu soo gaarin Mawlaca Macalin Nuur oo kulankan qada sharafta lagu sameeyay afaaf ka hor Mawlaca waxa kaga hor imaaday qaybaha kala duwan bulshada oo ay hoggaan u ahaayeen madaxda dhaqanka iyo sidoo kale fardaha caanka ay ku yihiin dhaqanka Soomaaliyeed Salaadinta Soomaaliyeed ee kulanka qada sharafta u sameeyay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sidoo kale waxa kulankaas goobjoog ka ahaa xilibaana ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya siyaasiyiin
salaadinta culimo ganacsato iyo sidoo kale wax garad kale kulankan qadada oo lagu qabtay mawlaca macalin nuur bacdama ay ka dhex muuqanayeen culimada mawlaca ayaa inta ay socotay soo jeedinta mas-uuliyiintii kala dubneed waxa ay ka sinnaayeen sida loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo midnimada ummadda soomaaliyeed boqor burhaanna uu udub dhexaad u yahay masaalixda ummadda soomaaliyeed intaas kadib waxaan rabnaa sida aad maqlayseen xafladdu waa soo dhoweyn boqor burhaan uu soo dhowow magaalada muqdisho ku soo dhowow adiga iyo wafdiga kalaba waxaan jecelnahay si hufan oo kala har lahayn oo laabsami iyo walaalnimo ay ku jiraan inaad ku soo dhowaato runtii kala maqnaashada iyo kala dheeraashadu ummadda wax badan ay ka dhibeen waxaan rabnaa arrintaa in laga gudbo siyaasi cali cabdi awaare oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadashay waxa uu sheegay in midnimada soomaaliyeed loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo waxa uuna sidoo kale aad ugu mahadceliyey culimada mawlac macalin nuur oo kulankan qadada fududeeyey runtii waxa halkan maanta ka dhacay wax laga sheekeyn kara ma aha soo dhoweynta boqorka qadada iyo runtii munaasibadii laga dhigay Soomaali weyn oo runtii xarunta muasasada Sheikh Macalin Nuur Maxamed Siyaad lagu qabtay oo iyagana si gaar ah ugu mahadcelinayo. Xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil ayaa dhankiisa madasha ka hadlay. Haddii shalay waxyaab lagu kala wadaagi dhacay oo lagu kala dhoobay waxaad ka weyn maanta rabitaanka wadajir ahaan ee wadareed aanu u leenahay oo aanu xambaarsannahay oo ah in aan mar kale dadnimadeennii midnimadeennii dowladnimadeennii intaba aan soo ceshanno. Imaamka Beelaha Mudulood ayaa gabagabada madasha ka hadlay. Boqor Burhaan, anoo ku hadlayo salaadiinta aqoonyahanka haweenka odayaasha dhaqanka duubabka intaba siyaasiyiinta koonfurta waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaq Muqdisho Maxamed Farax adigoo wax kule oon marti ka ahayn haddana maanta waxaan isugu nimida soo dhoweyntaada farxaddan waxaa iskale soo dhoweyntaada adiga iyo waftiga kula socdo ayaan kusoo dhoweyheynaa. Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf oo soo afmeeray qodbadihii kulanka ayaa aad kaga mahadceliyey salaadiinta Soomaaliyeed soo dhoweynta ay u sameeyeen. Sidoo kale waxa uu iftiimiyey sida loogu samata bixi karo dhibaatada ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyna waxa uu duceeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed sida sharafta badan ee gobolnimada iyo marti soo kale oo qalbi wanaagu ku idin yahay waana marnaba maskaxdayda ka bixi doonin waxaan leeyahay ilaahay weynahay ka abaalmariyo khayr iyo maamuus iyo sharafna ilaahay iyo amni iyo nabadgelyo ilaahay dhammaanteena inoogu siiyo. Dad hal magaalo ku wada noolaan kara oo walaalnimadooda sida ay tahay oo xigto iyo xidid iyo muxuu ehel isugu dhacay tafaruqu hadaabka uu leeyahay way maarana dhibaatada uu leeyahay way maarana haddana inaynu toobad keenno oo ilaahay u soo noqonno oo aynu garanno khaladkaynu galnay waxaa moodaa weli in waxay naga dhimayeen dowladnimadii Soomaali ku meel gaarkii wixii waa laga baxay dowladnimo iyo sharaftii iyo gobolnimadii way muuqataa laakiin weli waxaa maqan wixii asaaskanu ahaa oo ah kalsoonidii iyo wadajirkii iyo ehelnimadii taa ayaa inaga maqan. Taa marka waxaan ku heli karnaa inagoo sidan oo kaleeto isugu nimaano oo meel kasta iyo magaalo walba muxuu ahaa isugu tagnaa oo runtii ay halkaa ka soo muuqato wadajirkeennii iyo isjacaylkii iyo muxuu ahaa wadajirkii waxaan leeyahay ilaahay idinka abaalmariyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin ilaahay tawfiiq u lahayn waa fajiyo
talada teeda sanaa shirta allah inoo rajiyo ilaahay ummadda soomaaliyeed quluubtooda haysu soo celiyo ilaahay quluubtooda haysu soo dhumo ilaahay wada jirkii iyo muwaafaqada iyo gobonnimada iyo sharafta ilaahay caanku ku lahay ilaahu soo celiyo ilaahu iskaaga jeclaysay rabbiyo ilaahu faraxdanala dhexsaar sharmaka xuseen wararka warbaahinta s b c magaalada muqdisho khayrtana daawanaysa intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkii dunida s b c oo idinka imanaya xaruntan ku leenahay garow waana idinla socodsiinaya anigoo ah maxamed maxamuud xaliye kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno nabadiino.